kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta daafaa caalamka joogtaan ba ku soo dhawaada warkii galabnimo oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC warkana waxaa soo jeedinaya anigu Cabdirashid Cismaan Shaalbaca halka uu idin kaga imaanayana waa xarunta dhexe magaalada Boosaaso qodobada wararka galabnimo aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo mar kale shir wadatashi ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo xilalkii ka qaaday taliyaha ciidanka daraawishta Puntland iyo sidoo kale taliyaha booliska isagoona magacaabay taliyaal cusub gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in san dowladda federaalka ay maamul goboleedo aqbalin wada heshiisinta ay ugu yeereen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedada qaar ka mid ah beelaha Puntland ee lahayn matalada baarlamaanka ayaa waxay simada iyo madaxda Puntland u direen baaq daawadayaal ku asaxeen qaar ka mid ah qodobadii wararka caalamka ugu door koronaa qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan ku soo dhawaada